هاي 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 قالوا قال فلي ورقاري ما هي ورقالو قال فلي ورقاري ما هي قاري ده هوانيو قول لفيريو نقرسي لقاقات غيري ده إيدانا قولي مارانيو قبلا لقاقات ورقيري ده إيدانا قاوة مارانيو نقاجل لقاقات بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. marka la yeen hawada ku soo noqonay ee waxaan dadweynaha qiimaha leh ee ku xiran Aero TV ka raali gelinaya ilada farsamo ee ina heshay oo khadka telefoonka inoogu jiray Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Geesdir. barnaamijkeena maanta aynu halkan doonayna in kaga soo tabinaa inoogu magac darnay dawan ama barnaamijka dawan oo ah barnaamij aan inta badan ku faaqino arrimaha dhaqaalaha, dhaqanka, siyaasadda, afka guunka ah. dawan waa barnaamij silsilad ama qoban u yaal noqon doona idamka alleh, balse qaybahan hadda waxaynu ku guda jirnaa ama aynu kaga hadlaynaa waa maanso la magac baxday Baraarug. maansadan qaybtii hore ayaan halkan kaga soo tabinay Baraarug oo qayb ka ahaa Abwaanka weyn ee Abwaan Owxaadde. qaybtan maanta waxaa inoo ballansanaa Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Geesdir oo aanu doonayno inuu khadka telefoonka soo galo. hawada oo xumaatay hawadeed waxay saameyn ku yeelatay xataa barnaamijkii aynu tabinaynay. waxaan doonaynaa marka inaan bulshada la wadaagno maansada Baraarug waxa ay xambaarsan tahay. waa maanso loogu talagalay in ay bulshada Soomaaliyeed ka saarto walaahowga iyo mugdiga ay dhex jibaaxayaan. dabadeedna mid waa mid tusaysa dabta ama tubta toosan ee loo maro wadiiqooyinka guusha. maansadani ayaan idin soo tabinayaa iminka hadduu Ilaah yiraahdo, kadibna waan isku soo guri noqon doonaa Abwaanka oo Geesdir ah oo ku halqabsanaya Abwaankii ka horreeyey. waxa uu ina leeyahay sida tan: bishaarow sideedaba guddigeeda xaajada boqorkeenna weyro magaciisa biliga leh hadal lagu bilaabaa laynagu barbaarsho baraheenni baa yidhi mushimaha ku kala fura anna beydka maansada intaasoo bannaan dhigin u qabsaday Baraaruga bisinkii ilaaho barakana hallow geli ku sii biiriyo duco barbarada ka raashe magaciga bishaarow kabay baandhadii siiyo murti buug la geliyaba sadur siina adigu boqorkee ku siiyo baandha hab ku haystee aacaynta ereyada ilaahay ku soo duro xabeer beereed daawuud shaxda iyo bunkeedee intay baari noqon sii baa boqol wax dhimano kama baydhashi iskuye u bayaamisha cumar abcadeeya waa badis bilitaanka maansada waa lagu berbeersho murti buug la geliyo dadka kale bogsiiso beryo lagu hadaaqaba burhaan buu u leeyo isagaa bishaarow buuxbuuxin meeraha banaanee tabayse boqsan gabayga ugu dhig baada kale dhegaystaha rabbi dhaaminaayo hadduu gabaygu buuriyo baxar iyo sukula galo ama babacyo kula koro bal wixii la saariyo bur wixii ku hoos jira goob baa buruqso alla baray godkiise badqabkeeda gaarsii dareeneed Baraaruga nigalooga baarbaar tixda barabagaandiyo sarbee booda keentiyo adoon balaf la diidiyo ero baysanoo ruux gaar looga beegiyo ku daray nin buuqdhaba uu buriyo tiri anoon hadalka sii badin aan bilaaba tayidii saaxiib bishaarow erey bixiyihiiyo waa baari maansado beerasheedu kala furan ballankeedu waa socod sahankeedu waa baaq waa sida bay dhalato barxad weeye iyo nabad buruudkeedu waa khayr mataqaana boojimo baasaysi kuma jiro hadday biixiyaa iyo maqdagooyin lagula kicin ama bahoola loo qodin buukay weerar buukiyo maanta baas la sidato bambadeedu waa kayd waa guri iyo beerley inta wiil barbaariyo oday boos cad gaaro karta baanaheediyo sida loo bisleeyaba ama loogu babac dhigo bila saraf ku qaatiyo shaah boqolka soomo boqor weyne mooye badankeeda ka guurtiyo magan aan la guran karin bilisteedna haysiyo bisan bay ku faantaa bara hadalka kuma darin halkay beegsan haysiyo digirkeedu waa talo mid hurday badbaadiyo birbadkeeda tahayo baaqeedu waa toos baafinteeda dabadeed inta birima geydiyo
بعد قبل تيريسي براروغا وداغنيو بشار بيكو صوتا من البانا صوتي مرلبات بريديو بوغسية سلانقود إيوا بوغاديني جيديا بقولكا ليلي بوغوكا سيديو هيا سارين بوبال حتى لما بوغليو هدف كان بشارو كاين علي بيت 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 كاين علي بيت بيت لبود بوغاشيسكو دي بوغا براروغا أنك بحب بشارو بيت كي عرارتو أنو دغو قلبيك يلا بابا لغو سليو استل تايغا بوغ استل تايغا بوغ تي حدانا اي بساري نمو إن هاي بشارو برار كي انا اوليو بعد مير فقلو تيو يقول ألا ببادين أولو بناين كارو قد آسمي واحري أما ببادايسيو مغدقو يجيرال مغطرون قو أينو halis kaga badbaadaan mar u dhow ka heli kara biyo loo aroorsiyo bacad iyo abaar kulul waxa baday bariisheeg afartan daroolay inta baarka ugu firay baaqbaaq ayoo dhigay marka kale bishaarow baaralaynta maasada iyo biyo dhacaydii bilowgeeda iga qabo tinba saasay iyo madax burcad baa u daawaa burbur lugaha gaabana socodkood ku badisiyo ولا الدواء بس هو حل يابلو بشارة وسؤال مضم ومد بها سنانتيو بهرداد المودو بإله ذي ذا كارتال سيدا وبابا حيسيو عام بها كمرانو وحي يدا البيرو بس تاهجوغي واغي بلدا مضا لبرغوستا تيدي تيدي واغي بلدا مضا لبرغوستا تيدي حقيدو لبوبيو بادل كان أحرانين قفك بوحيانا نعب عدو غير بيت سد بسيما سيسو برتكيك حاجة جعل سيديبا بشارو بلوغو هلايا بلوغو هلايا دلين لوغو بيرا إشوا بلدان أرد نستعكو بغيا نعب كوكرا بلدان شي بارو ما هاي سايستيو سيديبا بشارو بلوغو تيحا بلوغو تيحا ويري هذا الكا كما بحين وبرارو ما صدو صدح باب على ميدي markii mala do saarto haba laba buglaynayo beer uu jiif ku daalay dadka socod ka leedahay afartaa baroolay intaan baarka ugu firay baaqbaaq ayoo dhigay baab kale haddaan furo dadba hoobay oo hawl buliro u sara kacay haddii loo ballaysimo talabari itaashiyo aqoon la ysku biirsho meel buuran lagu daro murugeeda buuxsamay balis bay ku gaadhaa beritaba la mahadsoo bulsho ururtay maa xoog biiqbiiqna waa cadow wurjigaaga wiiqee inta ay bahoobaan haddii ay bishaarow ceel biyare oo dhow hadday barow ka siistaan jidkiisana bannaystaan dabankoodan balanbalay hadba dharu baqool iyo basanbaasku daashaday basanbaasku daashaday hadba dharu baqool iyo basan baasku daashaday cadow booba iyo nacab bartankiisa sii mara iyagoo burkii iyo biyihiiba haysto mugtahay carooshuna maraakii bariisada badda soo kulaashiyo duunyo baale oo weyn baqadaba la saaro beddelkiina soo dego sixirbararka joogiyo fariga iyo baahida way ka bixi lahaayeen carooshuna barwaaqiyo baraaday u noqon layd sida bideeda qaybkood habadiyo biraalaha bidix ugama diibeen barbaarteennu kuwa kale baadi ulama joogeen hadday jirin bisaaradii nin la sima bishaarow ciyaar beer salaaxiyo matarka uma dheeleen safarkooda binidiyo dura laguma laayeen hantidooda bililqo barcad uma xeraysteen barcadana awxaadhow looguma bareereen bilaashka waxaa jira dumar yidi ma baridan sheekana la bowsaday habar baa ku tiri beri berarkiiyo ballaarkiiyo ninka baahadaalihii bilantaada kama dhalo bilisay la yaab lehe waxaan taa ku biirsaday inantaydu barakiyo bisi bay ku dhalato shinidaafi bowdyaha alloo baajo mooye biqin lagama waaye garashiyo bakhaylnimo wax ku baaqday baa jira waxaan taa bishaaro berberkeeda jooge ba'anaan tilmaame berberkeeda jooge ba'anaan tilmaame
dadkeenani baraaruga bini aadmi leeyahay miyaanu ku beernay? Miyaanu ku beernayn? Maadama ha uga baay banaan ciidi dihin tahay wixii lagu bilkeedsaba bila lagaga goostiyo ninka beera haystee ka gafoobay boygii maxaa barar nuglaantiyo masar xumada ugu wacan ugu wacan waa bara tandiridani dhaqaaluhuna waa boob badiyaana qaatee bulsho seexatay toos ragu xuusanada badan weli buurta ugu jiro waa bayr la kala qabo waa wadaagis wada jecel dadkii beri ahaan jiray inay kala bahoogaan beelo beelo loo dego waqti dhacay ayaa baray beelo beelo loo dego waqti dhacay ayaa baray inkastoo bishaarow buga waxay ku haysaa busbustii dahaadiyo barakaca wixii dhalay inta uu bishaarow kolba damac butaaciyo baladoon dunida jiro bunduq lagu macaashana madow haysti ridi karo harimaysa bixisee maantoo la kala baxay nibadegay bartiisiyo baraduu lahaan jiray maydkiisa maalkaan dhulka jira barkuu dego baarbaaran waaye meel kale u bo'ayaa cayrkama badbaadee khayraadka buurtiyo loo dhigay bannaanada waxaa baal ka mariyee uga bayay bagiisheeg adduunyada bishaarow waxa baayax tami kara nimcada iyo baraaraha alla dhigay badweyntiyo berigaan ku nool lahay nin barkiisa goosto berri iyo dambaysada rag wuxuu ku biirsado bisharkeeda keenoo hadduu boob yimaadana odhan kara bishaarow laba baxay intaydee nin canaan ka baqaya bar xoolaad ma doojee ileeyo wax lagu yidhi waxaan ahay barkayriin iyo maan bislaan weli been lagu saleeyo bartakeenna taallaa baasanaanta keento baadiyaha xogtiisiyo badarkaana wada socodbayadiyo su-aasheed nin kartaa bogsiiyee baaqiyo tusaalaha ma gartiya nin baal maray labaduba bariiqdee biliqbiliq ku noolaha bogcaddiisa waxaa yaal bismilaysan waaye badeecade dad leeyahay maqaarada u furayee magaaska isku haystaa baktigooda ruux jecel intay biil ka sugayaan mayo u isbixiyaan mayo isbixiyaan mid kalaa ku biirshee baaburada nin lihi wado daba baabiceeyahan hanyaridu bishaarow balwad bay u noqotee waxa saaray booliga bixi waayey anigu inay baaye caadiyo beekaanka ganacsiga midix midii ku qaataan busta waxa ka saaree ka qarshay mabaaba badiyaya ujeeddada maansadan baraaruga waxaan bagabageeyoon warin iyo canaaniyo rajo soo bandhigidiyo dhaliilaha bildhaanshaba murtidani bishaarow baarbaaristeedii iyo biyadhacaygii bilbad ruux u qaato isku sii baxnaanshiyo qofku sii basaasada baalay muxumed ou dhigay hadalkana bi kuma jirin abwaanada baraaruga beriya iga sugaayow waxaa haray barkiinnii baaqsida kusoo xiray waxaa haray barkiinnii baaqsida kusoo xiray intaa ayaanu kusoo afmeelaynaa maansadeennii aynu ugu magac darnay baraarug oo ah silsilad taxana ah oo aad kala socoteen iro t v xilqadii hore oo uu barnaamijkan ka qayb qaatay abwaan waxaadhe oo joogo dalka jabuuti ayaan qaybtan labaadna maanta waxaynu ku wareysanaynay abwaan geesdiir oo isaguna ah halabuur fanaan inta badan ka qayb qaata curinta heesaha iyo rwaydaha soomaaliyeed maansadani waa maanso yacni xambaarsan waxyaalo badan oo iftiimin ah oo tusaysa bulshada inay ka faa'iidaystaan khayraadka ilaahay ku manaystay ee degalkooga dangiga waa maanso dadka dib ugu celinayso waayo samaa run ahaantii barnaamijkeenii oo gabagaba ah oo aad kala socoteen iro t v maansada ama gabaygu soomaalidu weligood wuxuu ahaa meel ay wax ku kaydsadaan wuxuu ahaa mid ka hadla tagtada iyo taaganta iyo timaadadaba gabaygu wuxuu uu dadka uu dib ugu celiyaa inuu u bidhaamiyo noloshii iyo waayaha iyo dadku halkay yaalleen iyo siday ahaayeen barwaaqo iyo baraare iyo dhibaato iyo rafaad intaba maansooyinku waxay sidoo kale xambaarsan yihiin xaaladihii iyo ujeedooyinkii dadkeennii hore iyo qaabkii u fakarayeen laakiin in badan oo inaga mid ah gabaygu waxay u arkaanuun weedho ama erayo
ملغون او لغو حداقة اما دي يعني لغو ترابون لكن وحي عمبارسيهن وحي عوفر بادن وان ميلاها وغو بادن اي كو كيتسيهن نالوشا يا تاريخ ده امد دينا برنامج كيني ايرو تي في وان مانتا ايدون سو تبيني ني خيبتا او نوما قدرنا يدوان او اخر برنامج تحانا نغون دونا ان شاء الله ابوانا بادن نان كسو دوين دينا صوماليات يو حبين تينا ماسدان تحانا ها براروك أنت كسوة في مرينة وحي تلاقي تصالة واحد انه كسوة في بندو تان irotv@gmail.com سبسكرايب دي سياد وحشو وحيابا بضن ميدا كالي وحان دونينا انا البرشادة وشيقنو وحول بو او امدني دوح اوله انا نوسو تبسان واميد اينو ذيكا غفر دينو او كتربيشيكا اد غيبكا نغطان برنامج واحد انشو تبيني انيو وصحفة ابروني انتا برنامجكا ميد لامدكو كل بدونو وحان ذيكا جتكينا في امان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.